iyada oo lagu guda jiro xilli jiilaal adag ah isla markaasina ay qayladhaan abaareed ka soo yeedhayso deegaano badan oo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meelaha ay sida weyn abaartu u taabatay waxa ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal halkani waa duleedka tuulada laanta Murahda hooyadii reerka ayaa qalbigu ruxmaya waxa ay dul taagan tahay maqasheedii yaryareed oo kolba midi ay aanayso ashadu waa dhawaaqa dhiilada ah ee xooluhu sameeyaan daqiiqadaha ugu dambeeya ee naftu ka sii baxayso abaartu way fadal weynta cir galinka nooma diin waxba xooluhu wixii soofayna waxba kuma noolo waa ka abaartu way nagu xuntay dadka un baa nool ceelka riiga ah ee tuulada laanta Murahda ayaa waxa isugu yimi xoolo tiro badan kuwaasi oo badankoodu ka soo hayaamay dhul fog abaaraha baahay awgeed maamulka ceelkan iyo odayaasha deegaanka ayaa u waramay telefishinka qaranka Somaliland neef irmaaniya neef dhalay oo gugika ay waa la sii daayay waayahay abaartuna way xoogan tahay dal dhulka ka muuqda ciidda waa muuqata ciidda ilaahay noo shafeeyay hawada un baan ku noolahay roobna ilaahay baan wali ka sugnaa wakaad adeer reer guraaga aagan ayaa iyaguna aad uga walaacsan xaaladda iyo jawiga cakiran ee bilaabmay horta halkan waa gobolka Salal waa degmada Saylac tuuladan aan ku dhownahay intan kabaabigana waxa la yiraahdaa laanta Murahda abaartu horta galinkan baa way ku soo noqonayso dhulkan waxoogaa mar baa la helay oo dadku ka yareystay laakiin haddana way nagu soo laba kaclaysan aad iyo aad baan u rafaadsannahay xooluhuna imika wixii noolena wax rajaan ka qabno ma aha wixii dhintaan inagoo inuu boqdana way dhinteen Axmed Xuseen Warsame telefishinka qaranka Somaliland magaalada Saylac